لحدني يسجل محبوس أو كتير سن عيدا كسومال لأن أي عبد مدوب كلب حيها بين مدي حلا يهيد مقالة الله سبحانه قب توجيال هل كاسي كسوغن أي أن النوع حقيقي إن دمام باللاي محابيس تتن أو سراكيل يدبليال سوكتير جنرال فيصل عبد بوطان أو أي دل كي سيسكو خلاف سنيهين هو أنتو أي اللقوة ريتين دونا معمول قبليت كبدلان صومالي ديغان كيسا او غرادة دا خطكا تليفون كا كلا حريري ايا شيغي هدي اي تليا هكن وحسو غاران ان اي دمان بخريرة دا سومالي لانكا بحيطونان باريغا سول محاي سيكا قبي ديلين ايان مامل قبوليت كبودلان سومالي تليا فايسال عبد بوتا دينا عاكالينا مدحوين موسى بيح عبدي ايا اسكا حادرين دونا چي دهوري ساعدها سو سعداها ايا دا او قبي قبي كدويه قرشيه اي سومالي لان كلا وريغي لهايد مغالة دا قرو warbixintee nanna ayay ku falqaynayna qodobadaasi 69 maxbuus oo ka mid yahay taliye ku xigeenkii general Faisal Abdi Botan ayaa Cabdi Madobe kala baxay saldhiga dhexe ee magaalada Laascaano 24 saacadood ee ugu dambeeyay sida ay goob joogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal Garaajama Garaad Cali iyo Cabdi Madobe ayaana waxa ay ku dadaalayaan dhammaanba maxaabiista ay gacanta ku hayaan inay laayaan iyadoo oo si weyn la isugu khilaafsan yahay dilka General Faisal Abdi Botan ayaa ila wareediyay kale waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland Soomaaliya uu dalbaday in lagu soo wareejiyo maadaama uu diriro kala duwan kaga gacan sareeyay kuwaasi oo si xun ugu soo jabiyay ciidamada maamul goboleedka Puntland diriraha iyo iska horimaadyadaasi oo ka dhacay Tukaraq iyo bariga fog ee gobolka Soo maamul goboleedka Puntland oo si weyn ugu taamayay sarkaalkan sare ee ugu jira hoonta gacanta ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan in la isku afgaran waayay kureejinta maamul goboleedka Puntland sababta kaliya qorshaha khilaafka weyn uga taagan yahay ayaa goob joogayaashu noo xaqiijiyeen inuu yahay deegaanka uu ka soo jeedo Faisal Cabdi Botan iyo bariga Sool oo od wadaaga iyo sidoo oo kale wada hadal dhex maray garaadada qaar ka mid ah iyo madax dhaqameedka deegaankaasi kuwaasi oo sheegay hadii sarkaalka sare ee gacantooda ku jira ay wax soo gaadhaan inay kala xisaabtami doonaan isla deegaanka bariga soo taasina ay kalifi karto in xuduudka Soomaaliland laga saaro maadaama oo labada deegaan ay wax badan iskaga xidhan yihiin waana deegaanka kaliya ee ay garaadadu si weyn ula dardaarmayeen cabsidana ka qabaan oo aanay marnaba ku degdegayn in dirir ay dhex marto 69 kan maxbuus ee uu Cabdi Madobe qorta u dheereeyay 24 saacadood ee ugu dambeeyay oo saraakiil iyo dableyaal isugu jira ayaa dhamaantoodba waxay ka tirsan yihiin ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo gacanta u galay 8 bilood ee ugu dambeeyay ee iska horimaadyadu ay ka socdeen gobolka Sool Cabdi Madobe iyo sida oo kale garaad jaamac garaad Cali ayaa u muuqda rag aan waxba xiirineyn oo u dhaqmaya si guud ahaanba bini'aadantinimada ka baxsan maadaama oo maxaabiista gacantooda ku jiray ay waqtiga kan bixin waayey Soomaaliland ayaa iyaduna beesha caalamka waraaq u dirtay ay ku cadeynayso in dhammaanba maxaabiista ay gacanta ku haysay huwantu la laayay kuwaasi oo ah wax bini'aadantinimada ka baxsan sida oo kalena aan shuruudda caalamka meel kaga jirin taasina ay Soomaaliland ku khasbayso inay u soo aarto askarteeda gacanta u gashay huwanta iyadoo oo dhinaca kale maxaabiista Soomaaliland ay hayso ee tirada badani ay helaan xuquuqda maxaabiista kuna sugan yihiin goobo ammaan ah wareejinta taliye Faisal Cabdi Botan ee maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn loo hadal hayaa inkasta oo ay caqabadaasi hortaagan tahay hoggaamiyaha Puntland oo la filayo inuu magaalada Laascaano u yimaado inta aanay Soomaaliland la wareegin guud ahaanba deegaamadaasi ayaana qorshahaasi lala sugayaa sida ila wareedyo hoose oo goob joogayaal ah warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen laynta maxaabiista iyo muuqaalada laga duubayo ayaana waqtigan xaadirka ah ay huwantu guul u aragtaa hase yeeshee duulaanka qorshaysan ee ay Soomaaliland diyaarinayso ayaa ah mid aanay iska caabin karin wixii wararahi ka soo kordhana ah waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.